arintii Mandera County Referral Hospital maamada Allaah naxriista maalintii ugu horeysay ay maaday iyadoo foolaneysa oo dhiigeeda aad u yar yahay HB-geedu yahay 7 oo naqabta pressure-gii urka wixii dadaal oo loo geystay waa loo geystay egidambe operation markay u baahneed تيمو لحقف أي أمريكي مانتي هو ريس أوبريت غرين كبعدي والا سو ساري ديك وحالسي بثيتا ده نحده ده شان باينتو ديك أيا لغوشو بي انتي أوبريشن كو سعودي أيا دو مير قبت أيا لكيني أي سي يو ده أيا لغي وحي ماركتي لغا جي سنكر ومانجمنت هل كاسا لغا ماركتي لغا عاوي أيا دو دخاترين كالدوان وكوي كو تقسيسا يعناها غاينكولوجيست فيزيشنز iyo dhaqaatiir kala duwan ayagoo iskaashanayeen maalintii labaad haddana waxaa la arkay in xoogaa xaaladeeda caloosha ay soo furtay dhaqaatiirintu markay isku yimaadeen oo ay fiireen oo ay wada tashteen waxay dhahayeen ama ay maamadaanayto wili lacala caloosh ku bilid gareynaysa thiyeetada loo celi markii meesha la geeyay waxaa la arkay in wax badan oo dhiig oo caloosh markaas ay ku socday aysan jirin ee caloosh bararkii wixii keena ay tahay wax la yiraahdo DIC DIC waxa way marba hadii dhiigaadu hoos u jira sheegii maaragtay hadii meel aad maaragtay aad ka goldo platelet la yiraahdo marka tii ayaa ku yareed marka dhaqaatiirintu tii ayaa baygeen markii labaad hadana la fiiri champagne oo dhiig kala hadana la sii wixii laga qaban karaa laga qabtay meeshii ICU da lagu celiyay maalinta saddexaad waxaa la arkay xaaladeed inay haddana hoos u sii socoto wixii juhdi oo laga geysan karo waa laga geystay laakiin maqadirta ilaahay ayaa dhacday intii bini'aadamka uu naf celin karo misuu qof u dadaalay waa loo dadaalay laakiin ilaahay amarkiisa iyo maqadirtiisa siduu asaga raba ayay u dhacan anaga reerkaas maamada ka dhimatay waa u tacsiyeynayna isbitaal ahaan iyo idaara ahaan waan fadhiisanaynaa audit baan sameynaynaa annagoo fiirinayna xaalad noocan hadda imaad maxaa ziyaado kale oo looga qaban karaa waxaa maaragtay xun in dadkeenna haddii hal arrin ay dhacaan wax jiri oo waxaan jirin liisku dara maaragtay arrinta iyada oo laga dhigay isbitaalkii oo idaarada umudaanba waxba haynin anigoona haddii in soo sheegay intii maamooyinka uu county ku umushay intii maaragtay ku umushay Mandera County Referral Hospital iyo intii bil walba ku umushay countigan meeshii ugu badan oo private looga dhala oo maamooyinka ku umulaan 30 maamooyin kale ayaa ku umulaan waa ayda blue light mid shamaal haddii ugu badan 30 maamooyin Mandera County Referral Hospital 300 maamooyin ayaa ku umulan bil walba haddii ugu yartahay way marka anaga juhdiga wixii aan kareyn waan geysanayna wixii ziyada oo la qaban lahayn oo aan sii qabanayna dadkeenana waxaan ku leenahay annagoon isdhaqaynin oon eed waxba iska qaadaynin waxaan leenahay runtu sideedaha loo sheegaa haddii wax intaan oo dhan la soo qabtay oo la dhaha wax loo qabtay malaha maaragtay organs ayaa laga siibtay la soo iibiya anaa cunuga hadda ka hor maaragtay nalaga xaday been jirtay oo waxaan jirin kulli haddii la isku soo koob nin walba waxaa fiican inuu garta garabkiis inay kor saaran tahay malaa'ig oo record gareynaysa ilaahay hortiis aad iyo aad baaragtay baa dadaal loo hayaa horaan devolution kintu san soo galin waa tii aan sheegay maamooyinka aad bay u dhammaan jireen laakiin hadda maqadirta rabbi waxay imaato mooyaane wax dadaal oo maaragta dowladda countiga ay sameysay daraaddeed maternal mortality ratio ga Mandera waxay ka fiican tahay tii Makueni waxay ka fiican tahay tii Machakos waxay ka fiican tahay tii Garis waxay ka fiican tahay tii Wajir waxay ka fiican tahay tii Marsabit tii Isiolo waxaan leeyahay baaritaan soo sameeya Kenya Health Population Survey Census
دولت أي سو سارتي 2019 قيبتي ماموينك أو دينتان مركا يقوموا لاين